markii ugu horeysay ayaa masuulka ugu sareeya wasaaradda dibadda jinta ee gobolka awdal mudane Cabdul Qaadir Muuse Warsame oo Farxaan uu ka waramay xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gargaaraha iyo taguuda abaaraha gobolka awdal gaar ahaan degmada Lughaya. Isuduhu waxa uu carabka ku dhuftay in roobabka ka curtay waqti xaadirkan degaanadan iyo xaaladda dadkaasi barakacsan ay yihiin, laba aan isqabanayn isla markaana u baahan gargaar degdega. Guud ahaan degmooyinka gobolka awdal gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Boormiis ayaa ay ka jiraan barakacyaal aad u xoogan. Roobkii gubiina oo qortay waxaa sababi kara oo dhici kara in jir oo dhaco dadka iyagoo markii horeba tabartooda ay iska liidatay oo ay noloshooda hooseysay. Waxaa jira ma laha hooy adag oo roobka ka celiya, roobkiiba ku dul dhacaya caruurtii yaryaray iyo kuwii maaragtay tabarta darnaa ee waayeelka ahaa oo aanan yacni nafaqo ay iskaga xajiyaan qabowga ayo roobka dhacayaan lahayn, dhibaato kayma karta. Waxaa jirta gargaarihii garbadoodana taa si dheer biyaha ay cabbiyaan oo aan nadiif ahayn oo markii hore marka isagoo baaq qayladhaan ah ka diraya xaaladdaasi ba'an ee dhinaca abaaraha waxa uu yidhi hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah waxaan leenahay gurma degdega oo xagga cunnada iyo xagga hoyga ah in lala soo gaaro. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan qayladhaanta ah ee kasoo yeedhay isuduwaha dibadajinta ee gobolka awdal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti hadalla la mid ah oo qayladhaan ah ay hore uga soo yeedheen maayarka degmada Lughaya iyo badhesaabka gobolka awdal. Ilaa haddana aanay jirin haba yaraatee cid ka soo jawaabtay baaqyadaasi, iyadoo ay xaqiiqdu tahay in xaalka dadkaasi barakacayaasha ah iyo kuwa abaaraha ee deegaanadaasi ay yihiin gabi ahaantoodba mid aan sugi karin deeqo iyo gargaaro muddo qaata. Abdullah Ali Yusuf, Hon Cable TV, Borama.